calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka duurnimay calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furudaawo wararkii ugu dambeeyay waa duurnimay isniin xodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah rais wasaare hore Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo weerar ba'an ku qaaday farmaajo baaqna u diray mucaaradka Raisul Wasaare hore Soomaaliya ahna senator ka tirsan aqalka sare Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaaladdan oo kale uu san dalku galin wixii ka dambeeyay markii dawladnimada Soomaaliya lagu soo dhisay carta Sharmaarke uu waramay VOA-da ayaa sheegay in 4 sano ay la soo dhaafay uu dalku galay dhaqan ah hal kala adkaado taas oo uu sheegay in maanta aysan Soomaaliya u baahneyn Maalintii aan ka tagay wuxuu ahaa dal dadkiisu wada shaqeynayaan oo isku yimid waxaan ku wareejinay rajiimkii naga dambeeyay dal amnigiisu hadda meesha uu joogo ka fiican waxa la rabay in maanta dadku intii isaga sii dhow yihiin laakiin waxay la yimaadeen dhaqan ah hal kala adkaado taasna waxa ay maanta Soomaaliya u baahan tahay ma ahan ayuu yiri Umar Cabdirashiid wuxuu intaasii ku sii daray xaaladda Soomaaliya waxay maanta maraysaa fara isku fiiq fiiq is aflagaadeen in shaqsiga la gaalaysiyo unbaa dhiman ayuu yiri wax kale oo noo haray ma lahan taasna waxaa rajaynaynaa in doorashada kadib laga gudbo isla markaasina cadaalad doorashada ay la qabto dhanka kale waxa uu aad u dhaliilay 4 sano kadib ay caqabad weyn ka taagan tahay doorashada lagu aado hanaankii ay dejiyeen 2016-kii xilligaas oo xukuumadii uu hoggaaminayay ay doorashada gelisay dalka isla markaasina maanta laga xun yahay 4 sano kadib in lagu laabto wixii 16-kii la dejiyay waxa uu si kooban kaga hadlay hanaankii ay dalka doorashada ugu qabteen xilligii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dawladdii uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo sheegay in xukuumadiisi ay 2 sano ku dhistay galmudugii Hirshabeelle isla markaasina ay doorasho guud qabatay si nadiif ahna uu ku soo baxay madaxweynaha iminka taladiisa ka dhamaatay farmaajo waxa la leeyahay tanaasul ayaa la sameeyay oo doorasho loo tanaasulay wax ka jira ma leh ayuu yiri marnaba laguma fakirin in dalkaani doorasho qof iyo cod ahay laga qabto ayuu yiri Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke taas oo weerar baan uu ku qaaday madaxweynaha xilligiisa dhamaaday ee farmaajo ayaa baarlamaanka hortiisa ka yiri wax badan ayaa tanaasulay doorasho qof iyo cod ahay ayaa u tanaasulay wax walba ayaa u tanaasulay laakiin Umar Cabdirashiid ayaa sheegaya wax laga tanaasulay inaysan jirin ayuu yiri maba laysku taxallujin ayuu yiri in doorasho qof iyo cod ahay la qabto si kastaba iska dhaafay doorasho qof iyo cod ahay filla Soomaaliya waxay qaba waaysay doorasho waqtigeeda ay ku dhacdo 8 Febraayo Ra'iisul Wasaare hore ee Soomaaliya Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa iminka waxa uu leeyahay 20 sano ka hor ayaa u dambeysay dalka sidaan u yahay oo kale hasa ahaatee dalka meel xun ayuu gaarsiiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo dhinaca kale xog culus safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho oo diidan inay safiirta cusub warqadaha u gudbiso farmaajo maadaama farmaajo uu dhacay isla markaasina ay sugayaan in madaxweyne cusub uu yimaado filla Soomaaliya safiirka cusub ee dawladda Ingiriiska ay dhawaan u magacaawday Soomaaliya Marwa Kate Foster ayaa maalmo ka hor soo gaartay magaalada Muqdisho waxayna bedelaysaa safiirkii hore ee UK Ben Fender Marwa Foster oo hadda ku sugan safaaradda UK ee Muqdisho waxay sugeysaa in warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo laga gudoomo wuxuuna sharciga Soomaaliya dhigayaa in madaxweynaha dalka uu gudoomo aqoonsiga safiirnimo si ay u howl bilowdo. Hase yeeshee waxaa jirta dood adag oo ka dhex taagan safaaradda UK ee Soomaaliya taas oo salka ku haysa cidda warqadaha aqoonsiga ka gudoomeysa safiiradda cusub sida aan xogta ku helnay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta UK ee Soomaaliya ku sugan ayaa soo jeediyay in aqbalaadda safiirka cusub lala sugo madaxweynaha cusub oo ay yeelato Soomaaliya maadaama uu madaxweyne farmaajo waqtigii ka dhamaaday 8 Febraayo ee 2021-ka safaaraddan kuma cusba arintan oo kale wuxuuna 4 sano ka hor safiirkii ay UK u soo dirsatay Soomaaliya ku qasbanaaday inuu sugo doorashadii madaxweyne farmaajo David oo 4 sano ka hor November 2016-kii ay UK u soo magacaawday Soomaaliya ayaa ku soo aaday iyadoo uu dhamaaday muddo xileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna warqadihiisa aqoonsiga raadiska ahaa la sugay madaxweynaha sharciga ah ee markaasi la doortay waxaana la doortay farmaajo markaas ayuuna waraaqihiisa u geysaday 18-kii bishii Febraayo sanadii 2017-18 maalmood kadib markii la doortay madaxweyne farmaajo ayaa danjirihii xilligaasi ee UK David laga gudoomay waraaqihii aqoonsiga ahi si kastaba ha ahaatee safiiraddaani cusub ayaa iminka sugeysa in madaxweyne sharci ah ku soo fadhiisto filla Soomaaliya maadaama madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday iminka dhex fadhiya filla Soomaaliya uusan sharci ahayn fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
xog xasaasi ah midowga musharaxiinta dhexdhexaadka ah oo fariin culus soo diray isla markaasina ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday inuu doorasho degdeg qabto sidoo kale si xun u weeraray ra-iisul wasaare Roble. Guddoomiyaha kudladda musharaxiinta dhexdhexaadka ahi Dr. Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi musharaxiinta dhexdhexaadka ahi waxa ay ka xun tahay inuu baaqdo barnaamijii la iclaamiyey oo ay diyaar garoobeen shacabka Muqdisho isla markaasina ra-iisul wasaare Roble uu la kulmay beel asiga u gooni ahi ayuu yidhi. musharaxiintani oo ah dhexdhexaad ayaa baaq culus u diray dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan filla Soomaaliya inay dardar geliso doorashooyinka dalka. Professor Saciid Ciise musharax madaxweyne waxaan saluugsannahay in ra-iisul wasaaraha uu la shiro dad ay qaraabo yihiin isla markaasina sidaasi lagu baajiyo barnaamijii ummadda Soomaaliyeed ay ka qaybgeli lahaayeen. si kastaba ha ahaatee eedeyn culus ayuu u jeediyey Roble oo ah xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka Soomaaliya. si kastaba ha ahaatee musharaxiintan dhexdhexaadka ahi ayaa waxa ay dalbadeen in mar kale la qabto barnaamij aad u weyn isla markaasina lagu taageerayo in doorasho xalaali la qabto sidoo kale filo Soomaaliya uu soo baneeyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday. musharaxiintan oo inta badan la dhegaysan maadaama ay yihiin musharaxiin dhexdhexaadka ah ayaa waxaa ku kulmay rag aad u culus oo siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeya kuwaas oo intooda badan dhaliil xooggan u jeediyey filo Soomaaliya. dhinaca kale faahfaahin ku saabsan laba dhallinyaro ahi oo lagu dilay magaalada Muqdisho kooxo hubaysan ayaa waxa ay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku dileen laba dhallinyaro ahaa iyaga oo dilka kadib koobta isaga baxsaday raggii wax dilay. dhallinyaradani la dilay ayaa waxaa lagu magacaabay jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad waxaana la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya qaybta ilaalada shacabka ee dharcadka loo yaqaano kuwaas oo ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka. wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilay labada dhallinyarada ahi ay wateen mooto nooca labalugeyleyda ahi waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la socday ayaga. al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhallinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dowladda Soomaaliya. wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in ciidamada booliiska ay sameeyeen howlgallo baaritaano ahi oo lagu baadigoobayo raggii fuliyey dilka loo geystay askarta ka tirsan dharcadka. laamaha amniga Soomaaliya weli wax faahfaahin ay kama soo bixin waxaana dilkani uu ku soo aadayaa xilli Muqdisho ay ka dhaceen 24-kii saaca la soo dhaafay qaraxyo lala eegtay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid isla markaasina waxyeelo ka soo gaartay ciidamadii halkaasi la socday iyo dad shacab ahay. dhinaca kale Jubbaland oo amarra ku soo rogtay goobaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay habraaca hortaga soo laba kacleynta cudurka caabuqa 19 ee iskuullada iyo goobaha waxbarashada deegaanada Jubbaland. qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda la socoto soo laba kacleynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 kaas oo saameeyey adeegyadii bulshada. sidoo kale wasaaradda waxbarashada Jubbaland waxa ay sheegtay in ay garowsatay khatarta cudurka caabuqa 19 oo ku yeelan karo adeegyada waxbarashada iyo saameynta iyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fooda nagu soo haya. ugu dambeyntii wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay go'aamo looga hortagayo faafidda cudurka caabuqa 19 iyada oo ay si caadi ah u furnaan doonaan goobaha waxbarashada waxaana go'aamadaasi ka mid ahi kow in maamulka iyo macalimiinta ay fuliyaan habraacyada ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee loogu hortagayo cudurka caabuqa 19 laba kormeerka dugsiyada in ay xaqiijiyaan dhammaan fasallada dugsiyada ay xirtaan afxirka si loo ilaaliyo badqabka ardayda iyo bulshada saddex in fadhiga ardayda fasallada uu noqdo mid kala fog inta suurtagal ahay afar in albaabka hore dugsiga la dhigo qalabka lagu cabbiro heerkulka jirka shan in albaabka hore ee dugsiga iyo fasallada la dhigo qalabka farxalka lana amro ardayda in si joogto ah ay u isticmaalaan calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid